وريار هن أنوني هو خلط بقى صامع وهذا ها وين كرتاي وحن ربع متانا نيو إجانا رال هذا ضد صامع باتين يعني كده مبابينه وداو إيش عطوا وحن ربع إنا سكافرو غوري سكافرو وربني كا غروح أنا بس هو منك ما نيجا ها ها ميا صامعين ما نو waa soomanahay inaad iyo soomantay ma markii hore soon markii hore aan dabayna soomo haye waxa ku qoslay saadu de aniga ma isku qoslay aniga ma hay aanu ma ma afrad osba ka biyeti ya osba ka waa ila qoosan doonayo biya os gacbo wariya ah ma biya hadeer ah osba ka saad dinari amurtan kale wariya ah he ina keenna siina soconne warmiyada islaamayn ما ينادر أني دواء يسقط وار دواء هاري دليرة توي حوك وكاسو نكا حوك ربطة هاي هاي كربلان كيف نشوفنا هاي صدق كربلان بوا على صوما هاي هذا أي نجا صول لبعت نشيله حتى تروح من عنايا ها إن لله هو إن رجعه هاي إن الإله يقول ورسال ما نيو دكتور قوير وار دكتور دواء هاي كلا قوين ما دكتور دكتور ده قلبها يا وار قلبها دكتور وار رنتي نعدانا نعدان ما هي وكذي نعدانا أي غري هذه شيء aba waxa weyn maalin maalin way iska dhaaraayo ya oo ayalka xaafada kan wariya ah maalin way iska gashay war waxba ta baratay isla ma arinku yee war naar ba dambayse weertu kala war horta aan jaraa taaday jaraa inta jeexano nigaa laftiga oo ku ooyay adaas galabriga ku jirtid waa lagu dhaafayaa sabab oo guga gale gale ee ma gelinayna aan siya hata xaqna aan ugu wadaa ha wariya ah hormay guriga aan u watay islaanta uga maqnaaydo guriga igu bisishahay deen aan igu la tuurtuuriyay wariya ah aniga taydu waa la macaadaab hadaan dhawna hadeer afka is darno ha waa diyaar diyaar masay masay baa tihiin war han fayntani aan waan soomanahay ni weyna waan odeer waanahay warshada diba warshada tashay ma waydi ka may ana shayadin a'uudhu billahi minash shaytanir rajeem waxa asmanay allahum inna jayna allah baan ka magan allah baan ka magan aniga baa jibin gaadhi saantii oo saati ma diya jibin gaare deesadiga war dhadhow ya dibala dibala hal maali waxba ma war hal maali waxba ma war yar ah anaga ana karinaya may way karsanta ma karsanta ana karsan dibala way waana diyar waana galay laagu arda may hadu anagi cidno ma jeede suba gelinno war yar ah may jara yar aan ku dhufano jara yar aan ku dhufano waraha maxaa waqtiga nooga dhumeen waa run ma waxaan waxayna waa daya war yar ah waadum ku dhufanaysa diiryo anaga may laftiyo waa ku ognahay waan gartay hortan lagaama dareemayo soomaan waan gartay oo daadado kale waan gartay dhageyso daadado kale inay soomaan yihiin baa loo haystaa waan gartay oo ahil cibaado yihiin laakiin mid aan kula sheegno covid iyo daadada ku jirtid aadiga gurigaaga hadda laga bilaabo aan isugu nimaadno waxa ka qabtaa gabadhii rawaad qabtaa waan gartay waan qabay aroos baa tahay dhageyso ina isbaanatid war wali bilaynaad islaanta iska celin kara wuxuu waa gabar yar wuxuu waa gabar yar cunto fuul ina qaadatid bay u baahan tahay wariya ah ana ku ceebobin ma shii aad ku ceebobin masa ku geedaha walaaqda tahay he bal aan afu rabe eh soo wax cunaan karnayn dema aniga gurigeyga kaligay baan ku ahay gowdhe waa hada waa ila cunaysan waan gartay laakiin tookada ku xigta adiga ku saarana wariya ah war ali yahna jimine waan aad wax yar ba ka hadhay laba socod ba ka hadhay inna la wana naf ba ku gaartaa arus ba tahay waxa la dhan ba hirigta ha hirigta war hirig la tahay dhageyso mar bidhiq la tahay war heede nin arusana waadiga aha waxaad guursatana waa gabar yar waan gartay soomaad garan war adigana hadana dadku uma haystaan inaad afurti soonka inaad jabisid ba waan maqlayaa soomaad garan maanta laga bilaabo horta guriga wax ka cun waan gartay dabadeedna kaaga imaanayna aniga iyo saalaxba waan gartay dhawka tebal waayahay abdi shukrow waana arin mesh ku jire ilaahay miyaanu arkay uu na arkaya waa sax ilaahay uu na arkaa ya duunkan baa xukuma allah allah baa xukuma wuxuu san arkin ma irbad kama qarsona waxaarku idan markaa dadkiisan ka qalaynayna asagu dadkiisa oo ka hata ariga hooyanaye dhageyso ina adeer qaali aan waxaan sameyno wariyahay mid ma ku sheega abdow maanta odaga caasha aan gelinna baasha bari horta aan ka tashano waanka laakiin biri waa isku xalaynayna birta ma hadii la ka dhigo gabadha yarta waxa ku jira ama soo mar kar waxa waniga sariirta ka dhacay xalaalay maray xalaalay maray ina ayaan ka baqtiina waxa ii kari saasay dhahda haa islaamaha kana waxa ku dhigayso gabdhaha kana waxa ku tiraado odaygu waa boqolsoon waayahay ya waayahay ilaahay ceeb haas waxa liya ceeb ha isturaada maqashin haa ma asturaa ilaahay wuu arkaya ya ilaahay wuu arkaya
guri laftigood waa aday ma soomaayaal wey waa soomaayaal wey ah waan aqana saadka imaanayaa masajidka waan ka tawaa imaanayaa tiktok inshaallah ay hay waan ka tawaa imaanayaa wariyaa eh warwaan kaleeyo ma khays waan bas diriyo gaada guriga galeena waa diray waa ma dirsan ha diray qof muxuu bas warka guriga ina geeyo dagayso eh intada deena keeni hay no keeni way nafaanani laakiin wax saasa ku jiraan eh waa wax yara na baan siinaynaa maxaa ka kale waa ku sugeynaa waa ku sugeynaa soo soo haa yaa lagu soo gaarinay anaa lagu soo gaarinay oo la waridii oo aad ma isku adkeynis ma shoo waxba daanay ma isku adkeynis waan weey waan weey dhageyso halka isi fariist waay halka halka saan kugu iimaanaya ilaahay baa tambaqtan wariyare ha waa kanay oo kaas go'o tartiib tartiib odayga qadin odaygu odaygu ma hasega kinna tiga waad ku goon ku daad nuur waad ya ya waad ka basbaad ku meesh wariyare ha bofii adeyu iyo waa iska gara cabdi xalaan rabay inaan caano ku dare wax adu wax fiican baa yaallaad la dhaaday yaa yaa wabaal ka horbadaan aanu ku cunayn ee qaraxa inaagu dara qarax iyo ramadaan war yaa war maxaa ka tiraysa waa si walba eed may dhinac walba ka eedaysa si walba waa eedaysatay ya haddii aan cunto cunayn cunto kusoo dhibaa wanaagsan lay waan waxay haye liiso babsi anoo biri gabadhaada u imaanayna dee noogu talagal jaalo fadhigo ya weer kabaanti kabaanti waa igu taaga yahay kabaanti xil macaana ya hono macaana mi macaana maxaalad qadaw maxaalad ma aha waxa babsi haraan ma aha maalinta in la cunaa haraan ah maalinta miya ha tuu taalinta ma raas sida warka tagaa kala waata imanay meesha baas ma kale imanay yaa oray dhigiso maga bis baadu ya inta wa ku jiro kala walaa xanuun tanaay dhameystir bal arinci ya arinci odayna xogaa u gali hal mar wadii anigu waan yara ya wadi adus waas kala tahayde maat miya calosh albuxiya ma waxa halka qariban wa baash u dhadhan weeye habuxin calosh miya shoor badan ma ya ma kana saga wax aanu sanaa u daaba aanu cad gooyni ma runti daawa ay socod ka badsanay bal quraacnaa ay abaa beer ma heeyo waxan dhan ba asaga nagu qalqaliyo kareen ya miyo nama qalaya ya لا لا نوت مدا نوت مدا لا جيريو ادو محل السموي حاضر بار تيسلان تي باسو غيسي غبدي يرا اه غبدي عروس هو بيرغو مارك انو اسكا تشيفو واتينا لكي كيت هذا يا اه كما كان وقتها سو نقطه فرطه كما عاد marka aad dadan ayuuna ayuuna ya ayuuna banaanu caashan gali mmm waa hasho ila macaanaatay riyaal ha isman arag afgan iska tirtir ya af iska tirtir sugan ha ya waa soomanna isneena arag tirgay maraka ya ilaahay wanaarka ilaahay naga dhaafay ilaahay ma arka mmm smeena arbaalka naga kaheen naga fugeey naga fugeey naga fugeey yaa waxa baad aan ku qasbay wariyo itaxaan yaa itaxaan aha baad naga fugeey saara waxa baad aan ma fugeey yaa aad waad ma soomanta waad ma soomana hoy afkayga ma hadii gaadho arundi dadka waa soomanta fiiri afkayga ee soomanta ma soomay laakiin aad dadka xagood waan ka soomana bas wey ya adu bi iska raaci inageena bi iska raaci inageena la ilaahay riyare urda hadu tan qaadaya mala qaaday ma beena arag waxa la lagu suuro ah wa kaalaya marka waxaan leena
saanku kululaa eh alaana ma waxba igu yaala hord may aduguna caadi ana afka ani aad maxaa asay wax iga muuqdaan may may eh anoosha hoogaa soo anoosha taagan dabci saade anoo meshii la rooyay in go'do ay ugu siyaasa waa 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 may dabci horta hoogaa saade soo waa isleeyahay saade wariyay eh imi miya soo matma soo manu anuu waa soomaa aduguna aduguna xafiigi waa cala casha ordi abgis waxa ka eegid cibaadadis ya waa cala shanayaan anuu waxa ugu darar daada uu yahay soo soomaa liqbal wakiina waan ilaa ilaahay oo xaqiiqtaas ilaahay meesha aabba ka afraya aya meesha aabbi uu ka afraya waxa la matalana geel doqdiisi durdurisay aragii salaam xaad mooda aniga waa maanta uun maanta uun waa maanta uun laakiin dhigayso birriyo kugu imaanayna islaantiye ayadan laftigeedu waa inay islaamaha ugu sheekaysa naano waa soomanaani xaajigaygu waa soomanna ma ka tahay waa boqol soom baa tahay aniga xira boqol soom baa war laakiin birri noo diyaari birri kaliya birrito ha birrito ha balan ka soo tashado haye haye ka soo tashado haye alaabti baan qaadayaa de khair baa isku naadna waa inuu noo gurigaaga haye laakiin dadka ma sheekinay سوو شيغنا ما نفط يدا حق وانا بعتهم كان حافظ البكري شاد شيخ شيخ هي اف ديرد با الله اف ديرد افكا هيسو هي هي نوديده وي هي سي صعود انا ام سلام انا ودكت اللي كان كاقتي ها ام سلام مو كان انا ادو امشي بيسي انا هو تاغي ادو اسلام انت مو شيغي قلت بس مو شيغي هي ام حد له واخ وليا ما حد ما تمل تضمن كجرنا دي تضمن ها ميا تضو تدو بريمي نو تاي ريركو اسيغا دير ان ساروسنوي وكا يانا كابختيني ها اذا غاليسد ها هاته هي خير مشكور هي وريا صالحو ده هيدي اسمعنا وكا وكا اه وريا ضي اضي با هلا اه اضي كان سنه ده اسا انه هر سكنه شغلنا ما انا قال انا انا قال اصلا هو عروس كاسير كايو ها انا كنتوا غبنينا ها اسلام تو لقمه دي وها هو جرتو يلبكه هو جرتو انا وحسن ادك سنين يا واه يا واه يا واه